maanta waa taariikhda labo bisha tobanaad labada kun labaatan labaatan baashi reer cali maanta waxay shir ku yeesheen magaalada muqdisho waxayna ku wada hadlayeen xaaladaha guud ee ii sheegay reer baashi oo baashi gare guud ahaan khaasatan baashi reer tuuf arrimo quseeya sidaas darteed wadahadal ii falanqayn dheer kadib baashi waxay isla garatay ujeedooyinka soo socda in aan lahayn reer tuuf ugaas inaan lahayn sababtoo ah muddo dhan labaatan sano ugaaskii baashi reer tuuf ugaas aadan cali aadamdiniin si fasax la-aan ayuu iska baxay waddanka waa ka baxay waxaa ku simo ahaayay ugaas umuru fulaay asagana waxau geeriyoonsan yahay muddo saddex bilood ka hor ayuu xiriirka ku haweenkii ugaaska sidaas darteed baashi reer cali oo ah ishe waxgaradka iyo culimadeeda aqoonyahanka odayaasheeda waxay isku raaceen in ay baashu ka maqan tahay kaalintii dhaqanka inay ka maqan tahay sidaas darteed baashi iyadoo ah orodka reer tuuf waxay go'aansatay in si deg deg ah loo sameeyo ugaas dhaqan loo sameeyo sidaas darteed waxay ugu baaqaysaa dhammaan reer tuuf inay macnaha ay ka soo qayb galaan shir ay iclaami doonto baashi reer cali tuuf muddooyinka soo socda sidaas darteed insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo intaas ayaan u sheegaynaa shirarka hadda muqdisho ka socdana baashu kama qayb gali doonto ilaa nidaam la sameeyo oo laisku og yahay wabillaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta oo ay tahay taariikhda labo bishii tobnaad laba kun iyo labaatanka waxaa shir degdeg ay isugu yimiday beeshi reer cali tuuf waan dheer dheer kadib beeshi waxaa go'aan ay soo saartay in ay laxeeday beer ugaaskii ugaas aadan awaayo uu maqanyahay labaatan kudan sana ugaaskii heeqeenkii oo mudo filaylan uu geeriyooday saddex bilood uu duugan yahay marka falanqeen dheer kadib orodkii tuuf haddii aan nahay waxaa go'aan soo saarnay in an oo si deg deg ay tuuf aan ugu dhigno gobol oo tuuf o dhan isugu imaanaya wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa.